madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeeray goobaha ay ka soconayso diiwaangelinta codbixiyeyaasha ee qaar ka mid ah degmooyinka magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah jamhuuriyadda Soomaaliland. Madaxweynaha oo uu helinayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Dheere iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ah ee Soomaaliland ayaa kormeerkaasi bilaabay subaxnimadii hore ee Saaka. War ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliland oo aan lagu faahfaahin qaabka uu kormeerku u dhacay ayaa madaxtooyadu ku sheegtay in madaxweynaha iyo wafdigiisu ay kormeereen goobaha ay ka socotay isdiiwaangelinta codbixiyeyaasha ee Soomaaliland ee degmada Hargeysa oo maanta gashay wejigeedii labaad. Degmooyinka Axmed Dhagax, Maxamed Mooge, Axmed Macalin Haaruun iyo Ibraahim Koodbuur ayuu madaxweynuhu si gaara ugu kuurgalay sida uga socoto diiwaangelinta codbixiyeyaashu, waana madaxtooyada Soomaaliland ee sheegtay in madaxweynuhu uu warbixinna ka dhagaystay saraakiisha Komishanka Doorashooyinka u qaabilsan goobahaas. Madaxweynaha Soomaaliland oo shalay uun ka soo laabtay safar uu ugu maqnaa dalka Kiinya ayaa kormeerkiisu ku soo aadaya iyadoo guddida doorashooyinka Soomaaliland ay kordhiyeen muddada ay soconayso isdiiwaangelintu kadib markii komishanku sheegay inay tixgeliyeen codsi ka yimid dadweynaha. Khaalid Mahad, Ilaahay TV.